marka sidee 218 qof oo qaxooti oo kasoo barakacay waddanka aanu dhinaca badda jaarka ka nahay ee Yemen ayaa saaka ku soo xidhay dadka caalamiga ah ee Barbara kadib markii ay dadkaasi kasoo barakaceen dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda waddankaasi waxana markii uu markabkan soo gaaray dadka magaalada Barbara si weyn ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeya qaxootiyada iyo dhinaca socdaalka waxana halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka gobolka محمد أحمد حاجي أحمد إندبلع waxaan u sheegay in dadkaasi qaxootiga ah ee ka soo barakacay waddanka Yemen la dejin doono goob loogu talagalay oo ku taala gudaha magaalada Barbara dadkaasi waxa halka lagu soo baaro caafimaadkooda kaarka caafimaadka la soo siiyo halkan markay yimaadaan wasaaradda caafimaadka ay jeegareyso oo ay ka sii daba jeegareyso marka dadkan iimaanaya waa dad markii hore baa soo hubiyo shuruudaha lagu soo xiro lagu soo gudbiyo marka runtii dadkaasi waxay isugu jiraan dad Soomaaliya qabanaya oo nala joogay maalin ama in ka badan kadibna waxaa la geynayaa deeg Muqdisho qayb kalena waxaa la geynayaa Boosaaso inta soo hadheena iyo Hargeysa iyo Burcay iyo Soomaaliland oo iyaguna waxay gelay tagayaan goboladooda marka halkan maanta waxa u diyaara hadaan nahay maamulka gobolka iyo haddii aanu nahay hay'adda IOM iyo hay'adda wasaaradda dib u dejinta immigration ki wasaaradda caafimaadka hay'adda bisha cas inaan la hay'adii ku shaqalaha oo dhan ayaa maanta halkan u diyaara Liban Maxamuud Ciise oo isaguna ka socday hay'adda IOM ee ka shaqeysa dhinaca socdaalka adduunka ayaa waxa uu sheegay. مشروعنا ومشروعنا يعاوي سي هذا اما بقرطه بقر سلمان السعوديه ان وحوي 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 waxana uu sheegay in dadkan qaxootiga ah ilaa hadda ay ka soo barakacayaan waddanka aynu jaarkanahay ee Yemen isagoo sheegay in hay'adda IOM ay si weyn ugu hawlan tahay sababta bixinta dadkaasi iyagu jilicsan ee ka soo barakacaya dagaalada ka socda waddankaasi saraakiil kala duwan oo iyaguna ka socday hay'adaha la shaqeeya dadkaasi qaxootiga ah iyo sidoo kale wasaaradda dawladda ee Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin soo dhaweynta dadka ka soo barakacaya waddankaasi Yemen مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قناة الصومال بربره